bismillaahi raxmaani raxiim idilahaatiin badaawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo saacadahan oo kale aad ka dheehataan tv-ga qaranka. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo jamaal axmed naasira. golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda soomaaliland, warkaasoo faahfaahsanna waxaynu hayaa wariye siciid cabdilaahi. fadhigii maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida soomaaliland ay guddoominayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida soomaaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida soomaaliland mudane siciid jaamac cali iyo cabdiraxmaan sheekh ibraahim sheekh yuusuf sheekh madar. fadhiga maanta ee golaha guurtida soomaaliland waxay warbixin ballaadhan ka dhagaystay wasiirka wasaaradda beeraha soomaaliland profesor faarax cilmi geedoole oo golaha guurtida soomaaliland uga horo bixiyey waajibaadka shaqeeya wasaaraddiisa u hayso qaranka. waxa uu wasiirku sheegay inay ahmiyadda koobaad siinayaan beeraleyda soomaaliland, islamarkaana wasiirku waxa uu sheegay inay beeraleyda soomaaliland oo dhan ay u qaybiyeen silir ay ku beertaan bariisada iyo qaybaha kala duwan ee cuntada soomaaliland ka soo baxda. wasiirka oo ka hadlayana waxa uu yidhi arrin oo gobollada kale gedisan laga qoday meelihii biyaha ku wara daadka ku beerihii ku baxayay, sida haddaan tusaale soo qaato beerato oo ku taallo ood weyne muddo daadku wuu ka leexday. 2012-kii baanu tegnay cabashadoodii, markaan egnay hay-adihii baan la hadalay, daadkii baa loo weeciyey. markii loo weeciyey sannadkii dhaweyto wax soo saarkoogu wuxuu ahaa wax soo saarka ugu sarreeya. Markaa waxyaabaha noogu muhiimsan waxa weeye, beer kasta oo la qabto oo biyaha loo qabto wax soo saarkeegu kor buu kacaa. Waana arrinta koowaad. si arrintaas aan uga meelo dhalinno, gobollada oo dhan arrintaas way ka socotaa oo hay-adaha nala shaqeeyay gobolayna ka hawlgelin ma jiro. waxaa kaloo la qabtaa kanaalo meelaha durdur kale kanaalaha laga sameeyaa, meelo badan oo kanaalada laga sameeyana way jiraan, oo dadkii awal moogtay ciidda biyihii geliyey ay iminka beero fara badan markii kanaalo loo sameeyey ay wax badan soo saaraan. arrinta labaad ee muhiimka noo ah, intaan intaa ka bixin iminka masalan barnaamijkan Ingiriiska iyo Denmark ay naga caawinayaan, waxay wasaaradda beeruhu martabada koowaad baahideeda ka dhigtay sidii biyaha iyo ciidda loo qaban lahaa. waxaanan u qaadanay dooxan Hargeysa ayaan u qaadanay inuu noo noqdo barnaamij tusaale ah oo waxtarkiisu haddii Ilaahay uu noo suurageliyo wax weyn noqon doono, in beeraha iyo daadkan magaalada dhibka ku haya ee beerihiina dhameeyey inaan bal tusaale ahaan ku bilowno dooxan Hargeysa. oo sannadkan waxaa noogu jira barnaamijka Trust Fund-ka ama Somali Development Fund-ka ee Soomaaliland lagu caawinayo, Ingiriiska iyo Denmark ku caawinayaan 1,900,000. dhinaca kalena wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland waxa uu ka hadlay ayax soo weeraray beeraha Soomaaliland, waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba ay wax ka qaban doonaan. keliya kuma fidin ayaxu xeebaha galbeed ee bariga ee Soomaaliland meelo fara badan buu ku fiday. marka laga soo bilaabo Laasqore, Balaydhiig, Kal Bare, Xagal, Ullaxaar, El Sheekh, Cabdigeedi, Lughaya, Galbeedka ee Lughaya, meelo ka tirsan gobolka Salal ee degmada Sayla ayuu dhul fara badan ayuu ku fiday. laakiin wasaaraddu dadaalkeegii
مرنا هوسماي ديجن كذا كبدين حل دبانا عقل قاضي ياش جورت الصومال الآن السؤال كويدية وسيركا يا دمان تود بوجه وابي سعيد عبد الله تي في قرنك أرجيسة صدق ذا حسب قرن إيو كوميشن كدورو شوين كقرن كأيايا شيء كل لجها لا يدورو شوين ك وركاسي وحي نهاية وري حمسة علي بلبل وجميشة صدق ذا حسب قرن إيو سومالنا أعد وضني إيو كلمية إيو كوميشن كدورو شوين كسومالنا يضلك الدقة حبيحية وح كوميشن كدورو شوين كعرنتيسة وقبل لامي وضع هذا الدير أوسعون دونا مالمها صوص عضا وحالا قولا فقرو دونا قضب قضب هولها دورو شوين كا يكوى ديوان قلنتا كولان كاسمان توحو قاتي ساعدة ربضان وحانوها مد الباب دو حدنايين هو جميعش أصدق حسبي قران يكوميشن كدورو شوين كسومالد وركن نقصو قاريا وحي شاقيان إن دوطر لغاية شي قاب كوغو حبون إيه دورو شوين كا يودعي لهايين إيو سيدي ديوان قلنتا لو سمين لها markii kulankaasi u dhamaaday ayaa saddex xisbi qaran waxay la hadleen warbaahinta waxaana sii war kooban oo sheegaya in lagaga wada hadlo kaliya doorashooyinka diwaan gelinta gudoomiyaha xisbiga talada haye kulmiye Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka uu Ijna Faisal Cali Waraabe iyo saraakiil ka socday xisbiga Wadani Cabdirashiid iyo xubno kale ayaa iyaguna waxay sheegeen waxa lagu hadlaya sidee doorashada ugu qaybsanta waqtigeedii yaa wareed markay warku bislaado ayaan u sheegi doonaa shirku soo socda ma waa inta uu sheegay gudoomiyuhu waxa uu soo socdaa wada hadal way socdaan international community way noo yimaadeen walaal yar semester way noo yimaadeen hadii footage tracing-ka marka wali conclusion baan u gaarnaa insha Allah ta'ala إلا بريتي دمان سنة وده هذا له دليله. شركة دوس عدا ولي لما قارين قان إلى برينا إن شاء الله وصعنا يا حسبي هذه يكمل شكية دقبيه ياشي مركا واحد قان هو دي صباح يمشي ولي هوش بس عطوا دخل لقي كتره إن شاء الله مركا عيد ده ما تهوش الله يدوم رمي دهنا. سيدوك لكل أن كاسي واحد جوب شوكا ها حبنا كسر ذي سفارة ده دلك بريتي كله ده هاي مجلة عدي صباح. dalalka deeqaha bixiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo fuud caalamiga waxay u soo diriyeen caasimada magaalada Hargeysa iyagoo xukuumadda Soomaaliland commission-ka iyo xisbiyada kala hadlayay doorashooyinka soo socda iyo diiwaan gelinta golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka ka ganacsiga bangiyada oo ay golaha hortaalay ansixintiisu warkaasina waxay noo hayaa wariye Khadar Quule kalfadhigii golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wali ka sii socda xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxaana wali laga sii doodayaa xeerka shalay ay ku balansanaayeen ka doodistiisa xeerkani oo ahaa ka ganacsiga bangiyada iyo hawlaha maaliyadeed gudoomiyaha golaha wakiilada oo shirku doominayay golahaani ayaa mudanayaasha ka dhigaystay xeerkani intaasii kadib ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland si fiican uga doodeen waxaana halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa haddii baanka tijaariga awoodanku leeyahay oo nolosha bulshada reer Soomaaliland waxaa la hubaa inay boqolkiiba boqol sidan dhaami sidan ka dhaami lahayd ka wanaagsanaan lahayd boqolkiiba boqol dhaqaalaha adduun weynuhu wuxuu ku fadhiyaa waxa weeye waa maalgelinta baananka weeye baanku wuxuu kobciyaa oo uu daboolaa baahida ka jirta qaybtan loo yaqaano ganacsiga gaarka ah ama private sector-ka oo ah halka dadku shaqada ka helo halka dadku shaqada ka helo wuxuu daryeelaa oo maalgeliyaa dhaqaalaheena aasaaska ah xoolo hadday tahay hadday dadka raaca tahay hadday beeyo tahay hadday wax soo saar kale tahay wuu maalgeliyaa shaqo badanna waa laga helaa dalkuna hore uga mara waxaan maraakiib badda maraysa ama dayaarad cirkeenna duulaya ama warshado malaayiin soo saaraya baanba ka dambeeya oo maalgeliya dhaqaalaha adduun weynuhu sidaa darteed wuxuu ku fadhiyaa waa baan baanli'idu waxay ka mid tahay amuuraha dhibaatooyinka ugu waaweyn ina haysaba ka mid tahay waxaa loo yaqaanaa balan
blood bank halkan dhiga lagu keydiyo qofku marka uu dhigu baahdo laga siiyo ibnu aadam kan noloshiis ibnu aadam kan casriga noloshiis maanta waxay ku taalaa waa bank hadaan bank jirin nolol ma jirto dhinaca kale mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u ballamay in xeerkan ka ganacsiga iyo bangiyada hawlaha maaliyadeed la meel mariyo maalinta sabtida wararka kale ee daawadayaal idii hayno waxaa kamid ah wasiirka caafimaadka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Kaar xaqla toosiye ayaa maanta socdaal shaqo waxa uu ku yimid xarunta gobolka Saraare Cinaaba wasiirka ujeedadiisu ahayd uu korgelida xaaladda caafimaad ee guud ahaan deegaamada gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxa uu kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Cinaaba iyo waliba xarunta MCHK ee magaalada Cinaaba waxana wasiirka halkaasii warbixin kala duwan uu kaga dhageystay howlwadeenada dhinaca caafimaadka ee ka shaqeeya xarumahaasi maayor ku xigeenka magaalada Cinaaba Cali Maxamuud Aadan Xildhibaan Maxamed Xaaji Abiyan Xaaji Xasan oo kamid ah golaha deegaanka degmada Cinaaba iyo Saleeban Cabdi Diriir oo kamid ah gudiga caafimaadka gobolka Saraar ayaa halkaas ka soo jeediyay baahiyaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee ku gadaaman xarumaha caafimaad ee ka shaqeeya magaalada Cinaaba waxayna sheegeen in baahida caafimaad ee haatan taala isbitaalka magaalada Cinaaba ay ugu weyn tahay wax digtoor oo aan hayo yaraatay ka shaqeeyay xaruntaasi caafimaad barasab weyn oo sirwaa halka ka dhawaad sabti sawaa waxa runta caafimaadka Cinaaba oo isku jirta isbitaalkii health centerkii marka aan barnaamijkan wuxuu ahaa in meeshan la isku furo oo dhaqtar la keeno marka deesda iyaguna sheegayaan waxa codsiga ugu weynaa maanta halka yaalla waxa weyn inuu ugu dadaalay inuu halkan dhaqtar keeno wixii kale uu iska dabeyn karaa kuxigeenka gobolka Saraare Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa wasiirka uga mahadnaqay kormeerka shaqo ku yimid xarunta gobolka Saraare Cinaaba wuxuuna sheegay in la filayo in maadaama wasiirku kormeer ku yimid xarunta gobolka Saraare wax weyn ka qabto baahiyaadka dhinaca caafimaadka isbitaalka magaalada Cinaaba saartii wasiir aad iyo aad maqala adiga waqtigaaga ama waa salaamayna dana gobolka Saraar waana soo dhawayn laba arrimood weeyaan oo xagga isbitaalka iyo dhismihiisa iyo waxa ka dhimanaya xiritaankiisa iyo horta dawaa waxa adigu ishaad aad ku arkaysay horta bisha cas wasiir isuduwina waa joogaa dib ballanqaadka inoo ballanqaaday waa hanoo sadexdee ama la sadexday tahay hadday cusubkii wax laga qabanay tahay hadday MCHK ba tahay MCHK dhakhtarkii oo reer ma horeba waa noo amartay sidaad noogu amartay ayaanu wasiir u sugaynaa wixii kale talisilaade kale aad noogu soo dari kartaan dhisma badan way ka dhiman yihiin dib habeen waa ka dhiman tahay oo wax badan uu u baahan yahay wasiir wasiir Saleeban Ciise Axmed Kaar xaqla toosiye oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay socdaalkiisani yahay korgelinta xaaladaha caafimaad ee guud ahaanba deegaamada bariga Soomaaliland wuxuuna sheegay in intii karaankiisa wax ka qaban doono baahiyaadka kala duwan ee haatan ka muuqda isbitaalka magaalada Cinaaba waxaanu u soconaa kormeer shaqo oo aanu u korgelinno adeegyada caafimaad ee waddanka ku jira waanu aragnay waana idin dhageysanay baahidiina waanu qoray waxaanu insha allah idin ballan qaadanaa inaan wixii awooddeeda aanu ka qaban karno baahida haysata cusbitaalka inaanu ka qabanno waxaan idin sheegayaa in baahida ugu weyn iminka cusbitaalku wuxuu leeyahay waxa weeye dhakhaatiir la'aan dhakhtarka ugu horreeya waanu idin ku soo qoray dhowaanu idin imanaya insha allah xukuumaddana way ka go'an tahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa in adeegyada caafimaadka la gaarsiiyo dhammaanba deegaamada Soomaaliland intii awooddeenna aan waynu dadaalay aada noodu mahadsan tihiin kollibana waa kormeerkan baahida aanu ka aragnay ama ku aragnay safarka wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa noqonaya kii ugu horreeyay noociisa kala ah ee uu ku soo maro xarumaha caafimaad ee magaalada Cinaaba Jaamac Boodacde TV qaranka Soomaaliland xildhibaan deeg oo kamid a golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeelay gudoomiyaha xisbiga UCID warkaas oo faahfaahsana waxa inoo haya wariye Siciid Cabdillaahi xildhibaan dheeg oo ka mid ah xildhibaanada aqalkoodayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga UCID Jinaa Faysal Cali Waraabe waxaana uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga UCID Jinaa Faysal Cali Waraabe uu ku gafay labada gol ee baarlamaanka iyo guurtida ninka maanta ah xisbi madax ka ah gudoomiye u ah musharax u ah sidaa ha la yidhaaho ha dhowto marka isagu uu noqdo ma ka raalli noqonayaa
in laga dhigto wax lagu ciyaaro oo carruurta ku ciyaarto saas oo kale loogu ciyaaro biibiil ah raalli ma ka noqonaya waa maya waxaan hadhowta raalli ka noqonayn iminkana dalkaaga ninka madaxda ka ah raalli ha uga noqonin baan ugu leeyahay waxaan leeyahay madaxnimada markii siday uu ahaa mucaaridka ina riyaalna meesha fadhiyey waxaan ilaalin jiray haykalka madaxweyne soomaalinimo ninka igu fadhiya inaan ceeb laga sheegin waxna lagu odhan kanna sidii iyo si boqolkeeda kasii daran uma ogoli wax wax ku yidhaaho waayo waxa weeye ninka wax odhanaya ha yidhaaho waxaayo waxaasaa dalkii ka dhimana loo samey laakiin ninka caaya iyo ninka u heesaya golaha wakiilada iyo golaha guurtidu inay madaxweynaha caydiisa ku istiraaxaan ma waa inay madaxweynaha tilmaamaan waa inay hadduu dembi gelo dembi ku qaadaan laakiin inay caydiisa iyo aflagaadadiisa ku istiraaxaan maha ceeb weeye dhinaca kalena xildhibaan dheeg waxa uu soo dhaweeyey xadhigga xukuumadda soomaaliland ay ku xayirtay telefishinka universal horta ninkaa uu leeyahay uu u bogayo in maxkamad la geeyo mooyaan kama sabri maayo ninkaa toyga saa u gacan qaadayay lahaa madaxweyne baan waraysanayna heeradee ee waraysanayay warqada yare uu geliyey suurka waraysanayay madaxweynaha madaxiisa ka ciyaarsiinayay maxkamad la geeyay mooyaan kama hadhi maayo midda kale dee horaan u sheegay faysal afkiisu xaal lagama bixiyo dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa dareen cadhaleh ka muujiyey habdhaqanka telefishinka universal iyagoo ku tilmaamay TV dabadhilif oo ah cadowga jamhuuriyadda soomaaliland shacbiweynaha ku dhaqan magaalada caynabe ee xarunta gobolka saraar ayaa si isku mid a isugu raacay islamarkaasina u soo dhaweeyey go-aankii xukuumadda dalka jamhuuriyadda soomaaliland ay albaabada isugu laabtay xafiiskii TV-ga universal ku lahaa dalkan soomaaliland waxaana shacbiweynaha ku dhaqan magaalada caynabe telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland la hadlay ay isku raaceen in TV-gaasi ahaa mid sanadihii u dambeeyeyba dagaal dhinaca saxaafadda kula jiray jiritaanka iyo qaranimada dalkan jamhuuriyadda soomaaliland iyagoo tilmaamay inaan u dulqaadan doonin cid kasta oo faragelin iyo docodac aynba ku wada midnimada iyo qaranimada dalkan soomaaliland waxayna sheegeen inay xukuumaddooda ku garab taagan yihiin go'aan kasta oo lagaga soo horjeedo cid kasta oo doonaysa inay carqaladeyso ammaanka sumcadda iyo magaca dalkan jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leeyahay arrintii wasiirka warfaafintu uu ku madnuucay waa ku taageersanahay taasoo waxaan ku yidhi uu yahay marka horeba TV-ga universal markii soomaadda cayd uu ka samaysan yahay waana mucaarad arrin mucaaradnimo ah buu somaliland ku hayaa waxyaaba fara badan baad uga soo joogay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya talaabadaas aniga ee uu ku qaaday wasiirka warfaafintu aad iyo aad baan ukarsoonay boqolkiiba boqol raxmaan iraxiim anigu aas magacayga leeyaa siciid axmed jaamac oo ku nool degmada caynaba ama gobolka saraar degmada caynaba kana mida shacabka somaliland ee degmada u dhashay waxaan ka soo horjeedaa TV-ga somaliland ku xadgudbay markaa anigoo taabacaya ama anigoo raacsan wasiirka warfaafinta ee somaliland kuna raacsan xidhitaanka uu xidhay TV-ga universal waan la xidhay yaan la furina waan leenahay maadaama xaquuqul insaankii somaliland ku gudbay meel ka dhacna ugu sameeyey waxaan ku taabacsanahay ama aan ku raacsanahay wasiirka warfaafinta somaliland sidaa ay u xureen ayaan ku raacsanahay aada iyo aada baan horta u taageersanahay go-aanka TV-ga universal lagaga saaray ama lagaga mudo shaqadii lagaga joojiyey sababtoo hadda universal qura maaha TV kasta ama jaraa'idaada ama TV ahaado oo faafiya waxyaalo liddi ku ah qaranimada somaliland in sidaas si lamida looga joojiyey weeyaan waxaase la yaaba kan gudoomiyaha arrimaha bulshada xildhibaanka sheeganaya cabdixoog caqlixumadiisa wuxuu ku leeyahay saxaafada howl maalmeedkeedu gudanaysa oo howl maalmeedkoodu magacayada madaxweynaha dhinac kasta wax kastoo wanaagsan oo somaliland oba sid buu ka dhigi jiray TV-gaasi waanu ku raacsannahay waanana ku faraxsannahay wasiirka warfaafinta xakuse TV-gaa ku joojiyay waddanka hagardaamo iyo hawl waxaan ahayn oguma fila dhanka kale asxaabta mucaaradka ee marka wax dalka u dana laga hadlo ama qof dalka hagardaamaynaya laga qabto buuqaysa ee la soo safanaysa dadka miyayna dareensanayn oo aanay garanayn in qofkan ay taageerayaan
inaanu iyaga iyo dowladda toona kala jeclay. Miyaanaysa asxaabta mucaaradka ahay ogeyn inay maalmihii qaar dambeeyaan geersanahay xidhidda uu tallaabada sharciga ka qaaday TV-ga Universal, TV-gaasoo in badanba ku xaqgudbayay danaha Soomaalilan. Go-aanka ka soo baxay wasiirka warfaafinta, taas oo wasiirka uu ku saxsanaa magacay wasiirka warfaafintu, waan ku taagasannahay wasiirka warfaafinta telefishinka Universal oo run ahaantii ku ahaa aafo qaran oo lagu soo dhex duuray dalka Soomaalilan. Run ahaantii TV-gaas waxa uu soo daayaa waxyaaba liddi ku ah jiritaanka iyo qaranimada Soomaalilan. Run ahaantii dad meesha ku nool magaalada Caynaba waana soo dhaweynna xarigaada xidhay Maxmuud Cadde TV-ga qaranka Soomaaliland. Kuna lagaga hadlayay sidii loo dardar gelin lahaa hawsha dhismaha wadada Dowgacad ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddankaasi UK. Warkaasoo faahfaahsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama ee Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi. Ururka samafalka ee East African Development oo ah urur hay-ad samafal ah oo dhowaan laga aasaasay magaalada London ayaa kulan ballaaran ku yeeshay magaalada caasimada labaad ee dalka Britain ee Birmingham. Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka kala yimid dhammaanba dalka Britain oo iyagu xubin ka ah ururkan samafalka ah iyo sidoo kalena xubno dareeya in hay-addani ay ka qayb ka qaadato horumarada kala duwan ee ka socda deegaamadooda dhanka Soomaaliland ayaa halkaasi kulan ku yeeshay, waxaana kulankaasi uu ahaa kulankii labaad ee ay hay-addani qabato ilaa iyo intii la aasaasay ee ay isugu yimaadeen xubnaha ururkan ama hay-addan aasaasay. Kulankan ay hay-adda EAD loo soo gaabiyo oo ujeedadiisa aan wax ka weydiiyey guddoomiyaha hay-adda Axmed Kadleeye ayaa ii sheegay in ujeedadu ay ahayd in xubnaha hay-addan iyo dadweynaha ay hadda deegaamadooda ka qorsheynayso hay-addu ka qayb qaadashada mashaariicda ka socda ay ku kulmaan, isla markaana lagu eego howlaha hor yaalla. waxaana kulankaasi lagu lafaguray mashaariicda uga bannaan hay-addan ee ay ka qayb qaadan karto. waxaana kulankaasi lagu soo marti qaaday injineer Cali Cabdi Sirjoog oo isagu ah injineerka gacanta ku haya jidka Dowgacad. waxaana kulankaasi lagaga dhageystay injineer Cali Cabdi Sirjoog warbixin uu ka siiyey halka ay marayso dhammaystirka jidkaasi oo ah jid soo socday dhismihiisu ilaa iyo haatan muddo laba sannadooda. waxaana injineerka hadaladiisi ka mid ahaa sida tan: bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa mahadiyi ah sidan aada u qiimaha iyo aada u qiimaha badan ee halkan igu soo dhoweyseen. hawshaanu xaggaa ka haynana waan idinla socodsiiyo, waan idinka waramay. dadaalkiinana waa dadaal aanu xaggaa sugayno. waftigan aanu igmuunu idinku soo baxay maahee, meel walba qaylo dhaanka waanu u diray sidaa ula socoteen TV-yadaba. wafti Jabuuti tagay baa jiray, ku kaloo aanu Kanada u diray baa jiray. markaa mudday soo rafanaysay waddadani, bal meel walba inay waddo noqoto dalka waa looga baahan yahay, waana wax Ilaahay laga baryayo oo laga maarayo lagu dadaalo. laakiin in mudnaanaha la kala siiyo ayaa meesha ku habboon. tan hore u socotay muddo laba sannadood baanu wadnay inay dhammaato oo hawsheeda aada loogu dadaalo ayuun baan u nimid. waana ku mahadsantihiin sidaa maaragtay dadaalka u haysaan howlgalka caynkaasi aanu idinka codsanayno. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhanka kale waxaa kulankan lagaga dhawaaqay in hay-adda EAD ay mas-uul rasmi uga noqoto dhammaanba qurbajooga Soomaaliland meel kastoo ay joogaan iyo dadka kale ee ka qayb qaadanayaba dhammaystirka waddadan isku xidhaysa Hargeysa iyo Ceelsheekh ee u sii gudbi doonta dalka Jabuuti. waxaana hay-addani ay dhammaanba la wareegi doontaa wixii tabarucaada ee loo gudbinayo dhammaystirka waddadaasi, iyadoo sidoo kalena bilaabi doonta oloola baaxad leh oo ay dadka Soomaaliland iyo dunidaba ku gaadhsiinayaan wixii laga geysan lahaa dhammaystirka waddadan oon ah waddadii ugu horreysay ee isku xidha deegaamada dhinaca gubanka iyo hawdka. Cabdullaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Soomaaliland, Studio. warkii aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, daawadayaal, intaas
ayaa uu nagaga idil yahay warkan iyo warar kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan saacadaha soo socda iyo weliba baahinaha iyaga dambe warkana waxaa caawaydii soo jeedinayay anigoo Jamaal Axmed Naasira warkan warlamida intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tagayaa is aragti maqal dambe ka hor assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh